maamulka gobolka banaadir ayaa qalab wax looga qabanayo waxa uu kala wareegay saraakiil ka socotay mid ka mid ah dowladaha garabka siiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa saraakiisha sarsare ee cutubka dowladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya kala wareegay deeq ka koobneed agab dabdamis iyo doon, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka banaadir. Gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Basmo Caamir Shakeyti ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadceliyey agabkan ay soo gaarsiiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka Talyaaniga cutubka ka jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya haddaan nahay maamulka gobolka banaadir ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arrimaha bulshada. Howlo badan ay ka soo qabteen magaalada, haddeen noqon lahayn dadka dhibaateysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashiin, haddeen noqon lahayn tababarada, haddeen noqon lahayn gurmadka degdega, caafimaadka MCH-yada, garoomada isboortiga, wadooyinka, sidoo kale qayb ayay ka qaataan. Aadan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Muqdisho aqalka dowladda hoose, waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato. Waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaaneeti. Aad iyo aadan u soo dhaweynaa. Halkaan noogu yimid iyagoo noo wada daaq taliyaha ciidamada midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa CIMIC Yurubiyaanka. Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah gacan ayay ka geystaan mar walba, haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaasheeda ah iyo qalabka ay ku labistaan tiimka ama kooxda dabdamiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka iyagoo markaas doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad degdeg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran gobolka banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen, way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha ay u baahan yihiin kooxdan aynaan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhaweynaynaa, waana uga mahadcelinaynaa tiimka European Union iyo Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka banaadir, gaar ahaan kooxda dabdamiska. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.